sharciyada la jabin jiray ee waxa weeye odayaashii inta soo dhex galaan xirshin jab lagu dhameyn jiray ee la isku yari jiray waxa weeye ayaa maanta meesha ka baxday la tabiye maanta la tabiye waxa soo haaray inaan xirshin jabkiina garanay dastuurkiina aan garanay oo wada arkay maanta xalwaanka ugu dambeeyay lahaa Soomaaliland midnimada Soomaaliland ba garanay lahaa daaruud bani dilay waxa weeye wax u ibnaadan ku hadlay wax qof ibnaadan ku hadlo dafkiisa Soomaari may ahayn iminka Muuse wuxuu isku haleenaya wagolayaasha guurtida weeye wakiilas kuma haleenaya laakiin waa guurtidii guurtidaas uu huwaa inay laba sano kordhinaya oo dawaan hubaal oo gabi waa guulwaday ayaa la isaga guulwaday ayaa loo yihiin soddon ku dhawaad bay sameeyeen toddoba jeer waxay sameeyeen waxay u sameeyeen saddex jeer waxay u sameeyeen golayaashii waxa loo yaqaanay golayaasha deegaanka saddex jeer mid kordhin bay u sameeyeen waxay u sameeyeen oo kale toddoba jeer waxay u sameeyeen madaxweynayaashii ayay mid kordhin u sameeyeen toban jeer iyagaa samaystay golayaasha wakiilada way kordhiyeen oo waxa weeye 15 sano ay fadhiyaan imkiyan ka badanba marka waxa weeyaan markowaad horta sharcigi waxa haydaabku waxa ka talaabay cidda ka talaabay waxa weeyaan waa golaheena guurtay xogayaha abaabulka ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee Uciid Maxamed ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyay golaha guurtida Soomaaliland oo uu sheegay inay mas'uul ka yihiin xaaladihii u dambeeyay ee ka tagnaa dalka buu dhibaatada maanta ka taagan dalkeena Soomaaliland waxa weeyaan buuqan iyo sawxankan ka soo yeedhaya hadii aan istul taago rabiila waxa weeyaan waxa weeyaan abu ah waxa weeyaan golaheena guurtida waxa arkaysa khilaaf weyn uu taagan yahay khilaaf kan ma hamid inaga nagu cusub marka loo eegayo waxa weeyaan political crisis ki Soomaaliland hore uga dhacay buuqan iyo buuq ka daran baa jiray laakiin waxa jirtay xubin marka waxa ay mas'uul ka ahayd in markaas ka soo dhex kala dhex gasho oo golaha guurtida loo oran jiray golaha guurtida waxa inta badan sameen jireen haydaabka sharciiga ay ka talaab jireen dadana xirsho jab iyo safkarad ayaa buuqan lagu dhameyn jiray lagu dhisin jiray marka waxa weeyaan meesha waxa ka baxday odayaashii wax dhameyn jiray horta meesha ka baxay odayaashaasna intooda badan dhaliil bay lahaayeen dhalashii lahaayeen waxaa ka mid ahaa institution ka maanta la isku haysto haddii bergii ay sidii ay waxa weeyaan institution ku siduu yahay ugu dhaqi lahaayeen dastuurkan qoranay haddii sidii yahay ay ugu dhaqi lahaayeen dalka iyaga laftarkooda xeerka weey xeerarka weey lahaayeen wax badan baa galay maanta la isku qabsadeen laakiin xeerarka waxaad moodaa inaan horaba loo arag maanta ka hor faalintooda ab waxa uu ah khilaafkan waxa uu golaha guurtida waxay u barteen in waxa weeyaan iyagu meesha fadhiyaan shaqada meesha hayaan waa fadhiid horta marka waadka golaha guurtidu markay xubin kasto timaada waxa weeyaan dalka dowlad ay ka dhalato maalinta waqtigeed madaxweynaha uu gaaro uu istaago waqtigeed istaago madaxweynahaas wuxuu sameeyaa waxa weeyaan khilaaf uu abuuraa kudoona ahaado deetana golaha guurtida marjac u ahoo waxay iyaguna yaqaanaan sida sharciga looga talaabsaday golaha guurtidana yaqaanaan ba hadda golaheena guurtida dib ugu noqoto dalka markii institutionkeeda la ansixiyay 2011-2012 intii ka dambeysay waxay kordhiyeen 30 jeer bay kordhiyeen muddo kordhin bay sameeyeen 30 ku dhawaad bay sameeyeen 7 jeer waxay sameeyeen waxay u sameeyeen 3 jeer waxay u sameeyeen golayaashii waxa loo yaqaanay golayaasha deegaanka 3 jeer muddo kordhin bay sameeyeen waxay u sameeyeen oo kale 7 jeer waxay u sameeyeen madaxweynayaashii ay muddo kordhin u sameeyeen 10 jeer iyaga samaystay golayaasha wakiilada way kordhiyeen oo waxa weeye 15 sano ay fadhiyaan imkiyan ka badanba marka waxa weeyaan markowaad horta sharcigi waxa haydaabku waxa ka talaabay cidda ka talaabay waxa weeyaan waa golaheena guurtida oo de waxa weeyaan dastuurkii aanu dhiganay kuma dhaqaan laakiin xeerkooga oo odayaashu go'aan ay u sitaan waxaanad moodeen in lidi ku yihiin golayaasha wakiilada sharciga dejinta inay lidi ku yihiin baad moodaa marka waxa weeyaan maanta waxa la tabayaa sharcigi la jabin jiray maanta la tabayaa oo Soomaaliland maanta ka maqan sharciga la jabin jiray ee waxa weeye odayaashii inta soo dhex galaan xirshin jab lagu dhameyn jiray ee la isku yari jiray waxa weeye ayaa maanta meesha ka baxday la tabiye maanta la tabiye waxa soo haaray inaan xirshin jabkiina garanay dastuurkiina aan garanay oo wada arkay maanta xalwaanka ugu dambeeyay lahaa Soomaaliland midnimada Soomaaliland ba garanay lahaa daaruud bani dilay waxa weeye wax u ibnaadan ku hadlay wax qof ibnaadan ku hadlo dafkiisa Soomaari may ahayn marka waxa weeyaan golayaasha horta waxa uu doorasho waxa u baahan odayaasha meesha waxa weeye dhaxalka ku fadhiya in meesha laga dhaqaajiyo dad aqoon la keeno oo dastuurkiina ku dhaqa la keeno waxa weeyaan nin kasta marka meesha imaadaana wuxuu isku haleenayaa waa iyaga oo odayaashii weeyaan oo wuxuu isleeyahay iminka Muuse wuxuu isku haleenayaa wagolayaasha waa golihii guurtida weeyaan wakiilas kuma haleenaya laakiin waa guurtidii guurtidaas uu huwaa inay laba sano kordhinaya isagu uu huwaa oo dawaan hubaal oo gabi waa guulwaday ayaa la isaga guulwaday ayaa loo yihiin marka waxa weeyaan nimankaasi dastuurkiina kuma dhaqaan dalka kamana waxa weeyaan xeer gooni ay wataan
كل حركة جونيدا وتهنا ماشي وبيك بتي يعني ما تشوفان ما أنت مركب حوالي إيه وحصوها ده حابة إيه حابة بس قصها ده ماشي أو حوالي ده مسؤول يروح يكيهين متهنا قرني مركب حوالي قولها سيشرع يجون خلق ما وده أنا هرب الله وجه هذا الباب أيان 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 حوتشين لها إن دور شو ده نمك على قفطة ده قانون لكن نشتيش خلق مينا ونسوي شيء لها سيدو كلامه وحه وكهذا لي أريما حوتشته حجيها باب الكعسب جع عدالة يدري الكويد وريما سيك هذا ليا وحويري حجاجتي أنا تحجاجته بالحين بالحين كل واحد حويان هل نجيسته لأنه ما بنجيس ما بنتجين بلا كم سكن يجيسته وما كده ما نجيسته وحويان هدي لنا يجيسني حجاجته هدي لنا يجيسني هرو نجيسله سنة كي هرو توت لبادي سنة قد ما يكفر نتيم رأي توت سنة نتيم بهيد ورا تومكم من لسي كوي تومكم من لسي طا إلى تومكم من لسي ما أنت نستحق قبل تقولي نظام كله وقعت حويا نظام ك لا يقان فيدراليزم أو ما من قبله ذكر النروسية حجاجة النروسية وحن سكيلين مركها وحن سوافقين لا وقعت بس ما صار بيان إن أيرس كي وحي محايدة يدق بحياه شيء بحني لراس همالي لما صار برنسي توسع زمان هلا بحيه هلا سي أو إم إنك بدن دوري 8 مليون وحويا إما أي وحن ما حن بعد لا صاره ولا راه دولة الصومالي صمرت يا إن لراه حجاجة دي وعباده وحويا الصومالي فيدراليزم قصر كوقان العبادة لا وحنس قبني. مركب حويان نمان كواح بدوان كوكل دوان وان كوكل تاني. حجاج تاسنا وحويان هاد سيكلين تلوه ليو. يدنا هلو كوكل تقو حويان هلا كنصلو. هديك هلا ده تقبحياشنا هلا جا قال عت عادي هصومالي صمرته. حجكنا صمر حجتنا صمرته. مركب ضد كويت بدوان ما يكسونا. لكن وحوي وح قرصان غرين تدول سمالة. وما نصيف بحذوية. مركب يدنا لفتر كي فلك لفتر كي صون عبارين يا. and مدحوين هنا وحن قاصري. حيداب كشارع جاي نكسون نقط. وكبحي حين داب كيسي ما فرديو وقلت هلا قال إنستيتيوشن كده وحويان ما أنا بصدق دهنا اللي جيلي بقول صدق أرتكل إن عيا قري ما أنا بصدق دهنا كييلي هرنا وييلي شري سقى معارضنا كييلي شري وحنا حين داب كوسون قم دهوينا وحويان ضل كشرعي كيسي كوسون قو حتى كوسون قو ويدنا عندنا كبري بيسو صار قلت هلا بصدق ما لقط هلا شن طالنا ضل كنوا يتشن طالنا فبلا أحمد ديرية يا عبد الرحمن قعيرة تلفيشن كسي بي مقالة دهر قيسان.